الله الرحمن الرحيم داوودي يا الكلنتي وعنو ونكسن ملك السواد كتشوفتان دافع يدا على العالم ككون السود وهذا برنامج كني هابينك هوبالكا يهون كيبل تي في ويدين كيبني استوديا يجا مقالة دهر قيسة barnaamijka habeenka hoobalka iyo honkeybal tv waxaanu todobaadka isku soo martay qaadna fanaaniinta aanu isleenahay codsiyada bulshada ka soo maaxay waa u badan yihiin todobaadkan waxay noogu martaya studiyeena honkeybal tv isla markaana aad ku daawan doontaan shaashada honkeybal tv cidi ilaahay u qadaro inay shaashada ka daawato kooxdan aadka u dhalinyarada da'da yar codka macaan ee xudunta fanka horta iskiin barimaayo idinkoo isku duuban baan ilaahay ku soo dhawaada honkeybal tv hadaa tiin baad xudunta fanka aan iskiin baro waa faisal maxamed khadira dhalad ayaa ku sii xigta aadan galayd axmed qiiro asma fani iidlayare iyo weliba aan idhaahdo ceegaag waa qaybta majaajilada waxa iyaguna kaalmo libaaxlay intuu barnaamijku socdo ka qaadan doona qaybta majaajilada oo ay leeyihiin qaybta xudunta fanku faadumo iyo weliba aan idhaahda safwaano iyaguna ah fardaha ay ku boodaan kooxda xudunta fanku waxaad ilaahay ku soo dhawaada caawa heese macaan kulli waad haysaan qaybta majaajiladu kama maqna halkan lagu kala bixi maayo caweys wanaagsan bay bulshadu idinka sugayaan in badan bay idin tabayeen idin xiiseynayeen idin soo dalbanayeen caawa hortiina ayay fadhiyaan dadkii oo idin sugayaan aan ku bilaabo faisal maxamed faisal ku soo dhawo honkeybal tv iyo caawa ayo dhammaantiin aad baan idin salaamayaa shaqaalaha iyo siba gaar ahaan adigoo barnaamijka daadiiniya kooxdeedayo afeenkii kooxdeeyo abwaankii halkaas soo jeeda iyo fadhiya aad baan salaamayaa kooxda xudunta fanka waa koox aada u firfircoon bulshadana ka dhex muuqata muddo intee la eg bay kooxdeennu aasaasantay ma sanad guuraysatay weli maasha allah horta su-aal wanaagsan baad weydiisay kooxdeedu waa koox imika ilaa laga bilaabo ilaa waqti xaadirkan waa koox shaqaysa noocyo fara badan bay isugu jirtaa si qarbo ga dhawaajisay fanaaniin bay leedahay jilayaal bay lahay insha allah saanu filino barnaamijka barnaamijka nooxda wuxuu noqon doonaa huwaayad sidii lagu yaqaano waa ber isugu jirta heeso iyo majaajilaystaatilaada marka kooxdu waa koox mugle oo aada culus waa abwaaniin daayar fanaaniin daayar intaba ku jiraan majaajilaystayaal daayar baa ku jira marka kooxdeedu waa ilaa 2018 ilaa waqtul xaadirkanad waa koox shaqaynaysa kooxaha waxaa tihiin kooxda keliya ee hargeysa ka aasaasan ee sidii ruwaayadihii ama fanaaniintii hore ee la dhigi jiray isugu jirta kaalin heesa ah iyo kaalin majaajila ah fikirkaasi yaa lahaa inaad la yeelataan laba gruub maadaama dadku ay inta badan kooxaha aasaasani ay heese u badan yihiin oo ina lahayn wax majaajilo ah ruwaayadii horena lagu yaqaanay majaajilo iyo hees isku jirta fikirkaasi yaa idinka caawiyey horta kelmadda ah xudunta fanka ayaa micno ugu filan koox xudunta waan isla wada garanayo halka wax laga bilaabo ama ay wax isugu yimaadaan marka waxay ka dhigan tahay halkii ay isugu yimaneen nin majaajilaysta fanaan iyo abwaan intuba kooxdana waxaa markii ugu horreysay fikirkeeda iska lahaa nin imika marxuun oo dhintay ilaa naxariista jannaha ka waraabiyey kooxduna waxay kasoo jeedaa meel adag oo ah hoyga fanka jamhuuriyadda somalilan aadiyaad aad baad umahadsantahay faisal dadka horta bal hees bay noolan doonaa naga qabsada deedna waynu isku soo noqon doonaa caawa ku kala bixi mayno heesta aad daaha ka qaadanayna barnaamijkeena caawa waa heesta la ydhaa tayo markaan joogaaga muuqiyo joogaaga muuqiyo jahaaga noor kale ismahaan jalaacaba farxad baan jiboodaa ereyadeeda laxankeedaereyadeeda waxaa iskale nin la yidhaa oo kooxda ka tirsano abwaan ah musishan ah oo sabcan iska la yidhaa waa nin aad u daayar horta adu laxanka heestana anigaa iskale heestana hees meel u socota meel ba ujeedaa meesha socota hadhow baynu isku soo noqon doonaa falanqaynta isigii dagaalo yare iyo weliba codkii faisal baan leehay haya dhegeysta
فيصل جوهر المودي كانان كو قباولي هيست برتن كان واحد كا جيرتي جيرعو هرتو كوخدا ويدي اي قف جيرعود ميدو كو جيرينتينا وايا هيست مركو فيصل قادي وا مقنا ما جوجين هيست مركا ما قصه دبا لغا سمي با فيصل بي كو سوتا مقف با لو سمي نيو ها هي كل حقرن ماي هي ان ابوكي eriyada sameeyay markuu eriyada ii sheegay inuu eriyo noocaas sameeyay baan ku dhahay dumar magacaas ku jiro haa anigaa magacaas waas ku qoranahay heestaas aniga isiga hoos ismahan haa haye markaa ismahan waa qayb aniga iga mid ah markaa ma xajeed horta xasmadee lahay kale haa markaa xajeed ismahan haa waa tahay hambalyaan ku leenahay inaad hees u qaaday marwadaada hees aad macaan oo liba aan si ku siisan qab barnaamijkeena khadira adigoo midigteeda xigaayaan kugu soo jiray inaan aad u socdaad moodaysi aadane walaala fiimood igu kadisay haa ku soo dhawaa oo hon cable tv bulshadu way ku sugayaan waxay leeyihiin khadir oo halka soo fadhido talo caawo maxay wada in aad baan dhawaa walaala fiimood kulay adigaan ku salaamaya ee dhammaan baahda shaqaalaha hon cable tv iyo maamulkiinaba halkan aad ugu salaamayaa kooxdeeda iyo musishinka kooxdeeda oo ah baalasha kadiyan ku duulno Axmed Xasan Xuseen Digaale in ka bacdi heestan aan qaaday waxa la dhahaa weelay jacayl dhaba ereyadu waxa iska leban Cali Aanso laxankeeda Saxardiid Maxamed Saxardiid oo ay ku qaalayay SMS musigeedu Nuruddin Cabdi NRD marka jacaylka dhabti baa la weelaynaya waa la meelaynaya kulli ay marka Khadira meelaynaysa waan islay Garsi waa tahay heestaana bal mar labaad naga qabta ayaa idin leenahay Khadira waan isku soo noqon doonaa waxaan idin leeyahay horta inaad bal kooxda wada gaadhaan heesahooga oo hal mar aad ka wada bugataan codadkooga kolba inta idin hadhay ayaa idinku kulloon leedihiin hebel maa loo dhiibo qaybti majaajiladu way fadhidaa oo in badan baad qosti doontaan cintii biyo u baahdeen caawo biyo soo qaataan leh kala xiisa dhici mayno Khadira ayaan leeyahay codkeedii macaanaa iyo waliba weelay jacayl dhaba hay'adiga la yaray
intaasaynu kaga soo gudubno waagi guduutiyo wali waxaan ku taamaa inaan gogol wadaagne meela jacayl dhab hadalka hadalka daba noqon maayo aadan baan kaaga gudbayaa waayo horena waxaad ii tiri jacaylka waa in la weeleeyaa mise in la meeleeyaa waa in la weeleeyaa horta weeleyn iyo meeleyn waa isku macno mar waa in weel lagu rida marna waa in la meeleeyaa meel la dhiga misaasa may waa labaduba waxay matalaysaan meeleyn in la ilaaliyo muhiimadiisu waa intaa absolutely halkaas weye een waa tahay aadan بالهبين وناكسن عاوة هبين لما دونا كسو دو هون كيبر تي في واندو هاي ولا بل شب دونا كو تعال باكرتا هيسا هاقا حيسا يسا تاقيرا الليض هاي اديقو كو تاقيرا عاوة محال ليض هاي مركو هرى آد دانو سلام يا دمان اديقا يشقالا دمان هون كيبر تي في ان كو دا دمان و سلام يا عاوة سدا هيس ليد هاق شعاشق هاي ريادو حالا فايان كو كوحدا علي هاي بي ان موسيقى مقاوة حكولا رايد معالكيقا لا تعيد قليرة لحم كنا إسلاع عليها يبالي يستسن سهاو إن كوح ديني بعد عاو الله فرددا إنك استود إن بضن وضا فرددا نود وقت يقو أقو بضن إذن كو وضا قادة تان كقريه اللي مركل لغا سو تغو كل عيد إذن كما مقناها دينا أبوانين تينيغا مقنين ده هسه إنك استود أبوانين يلا حميستيال إذن كنا يسكو جرتان إلا فيين كينوا فردية عاو كوح ديني محاد كليدا كوح ديني وحلا يهي wa diim gurnaysa waa guul talaabo guul weeyo magarnaysa inta mar marka dambaysa talaabo la si qaadaya ha ha marka kooxdaydu dhamaan waxaan leeyahay ee dadaalka weyn halka ka sii wadno ha ha iyo heesta qisa caashiq qisa caashiq iyo heesta qisa caashiq iyo codkayga ayaan bulshada idin kala baxayaa oo leeyahay kula raaxaysta dawsho wanaagsan Thank you.
سيداي تهي قرداسيو داني قلعي قري المتان قباي كقوف ليبقايق المتان قباي كقوف ليبقايق سيداي تهي قرداسيو داني قلعي قري المتان قباي كقوف ليبقايق المتان قباي كقوف ليبقايق مياي قوت عاشقو مدقار صنطو تهايو وادنا هايغان كوغالان قفكالي تودايا ايا مياي قوت عاشقو مدقار صنطو تهايو وادنا هاي ايغان كوغالان قفكالي تودايا ايا نافتان كوغو قرويسيو قدنا ديغا كو نغل القياس واركدو إلى غيب ستابا الشازا إلى غيب ستابا الشازا نفتان كوكو قرويه سيو قدنا ديغا كو نقول القياس واركدو إلى غيب ستابا الشازا إلى غيب ستابا الشازا تانو قراي انحديت ذاك قراي القتانو قراي حديت ذاك قراي سيذا قانس روبيو ما يلقو قبو سدي القتان قراي انحديت ذاك قراي القتان قراي انحديت ذاك قراي ميو قال ذا ذاي قلبي جي كتبي تري إيجاي قنع يا درادا ميو قال ذا ذاي قلبي جي كتبي تري إيجاي الغوصو قنع يا درادا نفتان كوكو قرويسيو قدنا
adiga ku nugul bal qiyaas warkedo ila qayb sotabashada ila qayb sotabashada naftan kugu qarway hisiyo Udana diga ku nugul bal qiyaas warkedo ila qayb sotabashada ila qayb sotabashada siday tahay qardhaasiyo daaniga lay qoray ila qayb sotabashada Aadan نيو قالي ذي ذاي قلبي جي كتب يشرى إيجي يلقوصة ها قنع يا درادة ميو قالي ذي ذاي قلبي جي كتب يشرى إيجي يلقوصة قنع يا درادة مركاش شكله وقنع بيت هاي جنتها ميو قنع يا درادة وي مركاش استمع ذي قال لقوصة مي بسوق فلوس مي اللي يقول بنتك أنت بدن فنان أنت واسكيل اللي حيان وحير هذا أنا قال إنه مس مين قصة هاي ذو ولا إيه دي بي إنك استو فيصل أكو أفر ديا قرت هاي أدي بنو حفل يوم صداق له may ila khadir waxaa tiri warno heestaniga saameyn bay ku leedahay may marka laakiin qisadeedan ka warhay laakiin qisad qusaaniga ku dhacday ma haye marka ay ku dhacday qisadeedu kam wuxuu ku dhacay qof magaranaysa babish kam bida magaranaysa in qisaduna sidan uu u dhacday qofkuna waa kan deemiyu qaldayday qalbigi ku tabi jiray iga yar qosoo qan ciyaadrada marka ayay marasta waat hay anu soo noqdo ahmed qiru ahmed عويس ونكسن كسر دو برنامج كي هابين كهبل كي يهون كيبل تي في. وات ما سنتي في. أحمد قير ومرك الله يرحمه ورتدت كوا حيسلين مقيرة كم موقتها ورت بلو حلين هاي مقيروني أحمد وفرح سيو كا قصلي. إن عاو برشد وح بدن بيك هسوي المحاس لا دعوة ضو هاي صح إن كستي هاي صح عضو دان بدن ما متقدرن تاي هاي سوي مك آدم قادم لها شوابت ودو قدرن بعض الناس إن كستي لي وشوابت عن جعلان مخدير أما أنا راه أسمي هي. horta waxaan hayaa hees la yiraahdo jacaylkan wax weeye haye kuugii sabab aad iyo aad marka is cala horta way dhacday laakiin waxaan jeclaanay inay isku jawaabaan laakiin asteeda lagu dhiibay abwaankana ka horami doona haye hees ereyadeeda laxankeeda miisigeeda heesta ereyadeeda waxa leh nin abwaan aan dayar oo la yiraahdo axmed sanbro haa wiiskeena waxa leh macallinka kooxda ahna gudoomiyaha kooxda tunta fanka allah daayay maxamed xasan xuseen digaal yare ayaa ku farayartay muusiga wakay idin ku dayar mala kulliha sheegay dadka lagu qarinaya digaal yare haa kullite waa iska yariyo wad gaarkay digay wan jalas to jacaylka aad xumeysay jabkaad isla soo marteen iyo halkaad iskala soo dhacdeen aynu daawana heesta deedna aynu isku soo noqono codkaagi baan leeyahay bulshada iga qabsada deedna waa inoo kulankeena saddexaad haye ka ana Ah
ana horseeday markaan haynta abku ooday ana habsiga iskaliye maanta ana horseeday أنا عدل حالك وودي
dhigay nacabka ugu xidhan ugu xidhan dartaaye masraay ugu xidhan dartaaye waa tahay axmed horta axmed qiira magac bilaash kuma bixino heesta qiira ahayd intay markii hore ahayd qof khalad intuu sameeyey khaladkiisii qiranaya imisa jacayl baad xumaysay axmedo horta fiimay jacayl baad xumaysay anaga maa he jacayl baad xumaysay warka heesta iskale ya kee ku dhiibay imisa heesta lahaaba ee ku soo socotay heesta isaga abuuhanka heesta iskale ayaa heesta ku socota haye marka markuu jacayl baad xumaysay kadib dees mood kayna waa ka idaana xumeeyay iska qirtay ba haye waxa waxaan leeyahay dadka jacaylka xumeeyay iska qarsanayay de qirtay idin kula tahay waxba waxa anigaas ba qirtay wuleedu jacayl ma xumeeyse laakiin anigu wax badan ma xumeeyn kulli way yiri qirta qirada kugu badanaado miskiin baad ahaan filaya waayo magac bilaash kuma baxay Soomaali horow tiraahda kulli ha ya ka qirada sanadi kaga gudba qirada kaga gud en asma fani asma habeen wanaagsan caawa waxaan joognaa studio honkay wal tv habeen waan wanaagsan walaal haye aad baan idin salaamayaa dhammaan kooxdiina aad soo qaaliga gaar ahaan adigana aad baan ku salaamayaa iyo dhammaan shaqaalaha honkay wal tv waa taa aad baad u mahadsan tahay asma malaha waxa tahay dadkii kooxda lala aasaasay qiyaastii sanad filayo may runtii bartanka kaga soo biiray waan bartanka kaga soo biiray bal ka war intaad saxada fannimo ku jirtay maxaa la kulantay maxaa ku waaqado badnaa wallaahi runtii hortay fanku wax weeyaan wax hubi la yidhaahdo oo wax hubiga keenta weeyaan wax la isku khasbana maaha runtii wax carqalada iyo wax maanatoona kala maan kulmi waayo anaaba jeclaado hubigaygu noqdo waa si aad baad u mahadsan tahay heestaadinoo haysaa imika waa heesta la qanac haye hees qanac la dhawaan inoo hayaa ereyada waxa leh Habeenka kooxda awan cali haybe muusiga lagu farayaraystay waxa tumay wiilkiina aadka u dayda yar leh digaala yar aad baan u salaamayaa fara allaha ku barakeyaan leh codkuna waa adiga codkuna waa aniga heesta qanac kulley wax laga qancay sheegaysaa laxanka waxaa isaguna ku ladhay fanaankiina aadka u qaaliga aadan galayd waa tahay heesto kulli qanac bay sheegaysaa wax laga qancay tilmaamaysaa haddana xagga dambe sidii axmed iyaduna iska bedelin ba horta aynu dhageysanno deedna aynu isku soo noqono codkaaga iyo bulshada idin kala baxayaayo leehay codkii asmayo dhigis wanaagsan Samir
سمير walaaga qanco hadalka hadalka ma dambeeyo yuusuf iyo faysal halka buubidna ka bariye midna iska wata kulaha inkastoo taageeraya labada dhinac walahaayeenoo adigana ay ku joogtay qadiira iyagana kulli kooxdo inkasta idi ka badnaayeen dabcan jacaylka laga qancay halku ku aasaasna qurmidiisu halka ahayd runtii hortay jacaylku waxa weeyaan nolosha meel aanay jacayl oo nolol ma taalo laakiin xumaado waa laga qancayaa oo dee ilin adduunka oo dhan laga qancmay laakiin qof xumaado qofkaasi waa qofka loo heesay ee laga qancay marka kaa laga qancun baan sheegayna jacayl oo dhan uu sheegayna waan gartay aan kaa laga qancay kulli wuxuu noqon karaa qof aan aniga igu qarsoon marka heestan waa qasaaniga uu socoto marka waa laga qancay qabuusan kuna dhahna nacam waa tahay aynu ku sii socono qaybtii kaalmihii mataajalada ayaa inoo dhiman in badan baad qusli doontaan kulley inkastood hordhiciisii aragteenu siday u baryayeen asma ay ula jilayeen iyada oo runtii runteedii ay imanaysa way faadumana garabkooda taagan tahay isla markaana in badan baad qusli doontaan qaybta mataajalada leenahay nagula nasta nala dhegaysta dhegihiina iyo qalbigiina iyo indhihiinaba in yarnaamaahiya haye waryaare niyo dadkan dadka ka imanaya wadada intay ku soo jarmaadiyaan ku leedahay dhixi subaxno garoonka isu kaysi tag bay 10 ka gudda diyaaradda meen waqti ku socono aan dadku ilaahay mabana soo quraacno waxaan tahay ninkaad ka quraacay beer iyo waxa ku qaad bitana dunaad ka hayso baba soo wariya waa tan aad soo xirtay waxa wajigiisa bakar maayo di waxa ila suba dhawini waxa isku leedahay laayna kalad ku dhigi bilaad laayna tuur sa ka qaaday Allah ciido hooyo ulko hooyo wacana war ciido iska day war wa kan wariya Allah waa muusik
السلام عليكم شقي ما هان ملين يا ما في عاد هان شقي ما هان ما شاء الله وفقا الله عاد موجن قفت وسم بينو جاي والله ودكين وهر عالمي مداركين حتى مهرك موسيقى تمال قد ياري ما شاء الله إن والله مدبب ضبان قربها كم مغنا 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 نيسا مركا وحان أبا هنا هاي وحوغا ديار دا إن بدني لسو سعوتي ها ودنك وحان كتغي ها أنا قو قرب بضان لكن مكافر تامر بايقو سوهر وقربها مكو سوطان دا وحن دوني يا إنا حوغا قير حتى يركوزك تو ها واروي سوى نقضي إنا دي روك علي قرنا يحرضا تنتماد برتاي miyad beerte adna u sheegney walaa waxan tahay in waxaan u baahanahay heedade in aad arheesti maan deeqito maan deeq baan qurba ka taagarnaa wali adigu xilligii deey wadaga la qaaday xilligaas la haystay anigu ma wax dambay iga dambeeyay yaa ha alaab waxa ka dambaysay xifada yaa walaal ii ma qashay horto waaye نيكم حادو ديش صاحب و ما حدثنت هاي وريا كا كان و نغا كانت وروا وريا ها ايش على ولا لا يمتك يا نيكم دو يما هاي اي ادغو والله ويسك ويسك والله يا عند كبير وحنا بو ليس بات داي وحنا بو جيري كل ده ما متن تن جراستي وحل يدا با كجرا جراستي كل وحنا دوينو قادني تن بي هيومن بينكي كجيران الاب لوو تلغلاي ota lacag tan u dibni warwaa waradiin dalka joogtana lacag un baa laga raacay war lacag waxay ka warbaan lacag boodan adeys mootiya kuma waranaan walaa war kuma waydiin waxa ma waydiin dadka anagu walaa law ii waran wadanka wadii wadanka heer caalami buu noqday ha bismillaahir rahmaanir rahiim oo waxa ay ka international board hatta waxan kuuri qol dadku markay soo daa horta waxan kaaga soo raagay waxan kaaga soo raagay waxan kaaga soo raagay ma ku sheegay mid qubaysanaysaa haa waxan kaaga soo raagay war aniga dhageysatay ma ka soo raagay maxan kaaga soo raagay waxad qabanaysaa miyad ogeyd soo kibaha roob aad u xadiday meel halkaan oo dayaxa iyo daruuraha u dhaxaysa ay diyaar dadii naga gashay tee ilaa yasar shalay baan qodayni baf halka dhaaf baf baf ka iska dayo ka iska dayo fahmi ma fahanti ha bas waraade qurba ma sidana lagu noqdaa yaru ka dhaadeer horta bariga aan tageen oo garweey lama yoogi tii afar taamad bay ku hadhay shaar baa ka dayo in horta al waxaan kala soo noqday timo dhaadheer ilaa bidaartu baad igi magaranaysay dadkan hayno sheegay dadka tagna guriga oo mu geeyaa awra haa waxaan u baahanahay in madam oo magaranaysay ay jiraan magaranaysay jawiga dalka la doonayo la qabsado oo magaranaysay kii qulbaha in la iska saaro oo magaranaysay dheer kuuk isbedelay waxa loo baahanyahay gibi baraf batsoorisa gibi barafraf ma iga dabaynaysa hadda taabta taa wad qalqalaysa war in hadda waxaan u baahanahay in aan isku hablihii dalka dee in aan wanaagsan aan u geed fadhiisano oo deen maraysa yaa waka ha dib ku waxaan qabanayaa maray soo maadarag control ku daanahay nanu ma isaraa polisiya oo kiya dad inaan u baantay remote bad ku dib go deba her caalami kooli kooli ka lagaa gal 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 waa dadkan doonaya tumar ka dib go deba eede adiga dar waliya saasan batay ruta waxaan ana faraa ku haye waxa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay iyo waxa ay meeshii idu kula wax ku baadeen hablihi ba dilaysan oo qiimahoodi dilaysan arin ma anaga dilay bal saano ay kanaadar macaawan dildilanahay ay cash ay cash grisdan aan qoonay cash tan garanay long time ha okay in inaan taas aanu baahanahay waahid geeral istakaaki macal choose beautiful she's not all or she's not she's not all ma hayo the end ag de wayna noqota daada magranaysay 18 or 17 wiil 18 la 19 wara ta tonto labiye tonkan waxa doonto baan ku hayna warda channel adigu we adigu ma haysaayadi tee arimo la isku raacay de la gabadhu waxay doonaysaa waxay cunto waxay raacay kasna la yatale waxay arimaha heerkooda soo soo odayaashi aner wada aan wada degreen qurbaha baa waxay raadan ma baasha sayada adigu hadli meesin wartan iyo tan iyo tan baan ku sidanaa bankiga noo buuxo war heede taa ka warwarinay in imka waan iska siiyaran magaranaysaa soo daalay waan hurda tagayaa ma de marka in haduu eeb idinkeeda leeyahay in inaad er marka inanta in waxa marka waxa laga siinay lacagtiisa ha
عكتي دعوي غرت يمس بلبيت يمس اللي بتوش هاد يمس هادونيس دي هذا الشيء تسوى نيجا كوري هذا قص تدير يتبر لاسك هذا تمان لبات آيا قوس ويا رقعة له تهوى يا كربا ولا فا صدق كم قال ويد عقل يستين مكتئ مرة دي عقل يستون كور وقالي مقالي كلا قرانا سادني مركب واحد كيل سوم كلمة جودي جودي سان قرانا تهما قرانا سان كان قالوا على أساس وحبي ديس كور إيج أنا هذا والله مش كور كم بهذا بهذا كيسا وحنا والله عقل والله ما تقولوا درتاس waxaan ka hadlaynaa dadka tan oo leedi wardeeyna dadka diyaarad kuma weydiin iyo markabiga wax wax ay labaad ma foog baadi dhisay anoo iska daaniyo anaga ka ka gurigi nimu guuynaa way waxaan ka qablaa qablaa laban qodanay wana meeri maayay walaalna dadka hal hawo imsaad ku tiri labaatan ku niri labaatan ha bal way yahay in kasto xagga lacagta leeyga martin way yahay labaatan kaba aan bixiye inta qon leeyda ma jiraa oo iska saadun wa maxamed ah de markaa aad rabaha bilaa qorba naga yimid sanaga wayeesay لو حس كاسو عنا لبعتن كورة بلا ساتها. واي هشان قصان. ورشان قصان معي ثمن ما قصان أيه. هذا علم الآن تدور يا ماستا. تعلم قال سو كورن ماستا. How do you like? Any snap? Hi. Hi. What are you? يه ذوق كفر دقة شوك تانا كتير كوسين صعدة عن كورة هذا. What is cooking? أطر هذا است cleaner. أيام دنيا. ثابة كاي بني ويا لعبته. ثابة كان بحنا يا. إن هدو هينو أهتم كون يرسل حني ونستريح يا. إن حقا فركشنا بنكوسي بيا. Okay. دي قبل لو تقدي. ila yaa tusharaa bay doona taxi bay doonaysa oo inuu ni kari waxa miya la uma culayde awlaha wadada lagu maraya keen inta ku soo kaxayne aha laba saacad ku dhayqo warto haygu soo tagtay kuma yar saxanayay ila inta saw kululiye tagaba dhayn leen haa haygu la soo digdego inaadeer la soo digdego acha garaas tigay hooyo matiga tanay ku jiraan bay lacagta ku jirtay kaaska daadaa maayne garaad taynaadeer oo yaa la isku safaade oo dhaaya xarada تسوى إست بيف بالله مركا هو ينو هدو قرد ايه باورت دات قوي تشير باو ميشان باورت دات قدر ولا نسفا ساماها استيرو كنا ميجيك توكي جاي ميجيك توكي جاي واي واي هلا مكباي جاي لالي ده هبي قوي قوان دان هيا تتكن ووالين بل gabad qof dhab ku leeyay bal gabad dhamaan garanayaan kuma dhashay ma oranayo xaqayad ka imaanays xaqad ka soo kaxayay u male waa la iska dhibeeyay qofna diilahay irsaqad ku qoray weeyay leeyay leeyay irsaqad ku diyaarada soo noos saaray kan suluusin tiyaan istana qani hawl hayagay diiska gabad xarifad aadi fahmi sawan yaa walaa gaduna qadarbe kadiba kan soo galay tii gradiin la hadlay kan ugu rablantay imaanays أريه ولا ولا أيوة أنت ولا أيوة. ما شاء الله خير أرتونو بحنا كوا قانو متقانا والله أنت هذا هذي اللي جالو سدي الساعة حال الساعة كوا على وادي بارزة الله ما بري رتب الكرة وادي بارزة ولا يقف هناك سبعة تيار كويتي وصل وقت كان سوي لي ها ولا ما أنت دي ولا بحل وقت اللي قالي وادي لو نعرف ما كعك ورا ما هي وار هاري ما كوا هي هذي هسا أوكي هي لا بد هذا بس ما تبغى تكلم هسا كل أحد أنا وسكوس عن هسا أنا كتير أنا كفر وما تقول قاعد هسا توس ليجر وتضع هذا ذاك حقه تضعه بدو أرمى بدو مستافي وميرس كبار لا ما كلا لا نيا ما على ذيك السوق هاي لا وكا نها كنا بس كهيا هودي أدوكو عن عادي نهاي انت أدوكو عادي دي نل عادي دي إيه تعتقد كم قرص تدا والله ما حبنا كورن لها إسكجا بدو في تيسي هو ميت سيدا واني دبنا كي يبي أن صور ويجي ويجي ويحكلي كبر بندونية سيدا يتبشر يا ده سيدا يتبشر أرتمتا سيدا يتبشر لا هو لا دو قرص بمسيدي أرمى بنو كلا نهاي نيكا وحمى بنو كلا نهاي نو كودي waxaanu kala yanaay waxa weeyi gursi kuma lihiin aanu ninka sax ninka waa lacag guraysa lacag gursi ha ila dadka qofki ilaahay siinay nacas iyo frid bisaga istaqada siyo kan cusku badanayaa duu doonay andaw bibla lacag banu ha haye laba taqoon banu kursi soo shii laakin ilmi laan taada ay reebtay waxaan ku wac bilaa ilmi oo tala shan bu goost haye kodi shan ti markuu goostay baan dabeytana anigu la day idis kala had shataada kun deela inagu shan duu shan kala goostay taa caadi haye ku ka yimid tanay akta wanu qaadanay ninkana wax aad oranaysaa walaal walaal inta xabiibii sagad meel lif bog tobaysta may ku dar macaan ugu dar u dhaw ka helaba waxaanu lacag ku helana ha ila lugula qof kasta saaranaysa mid kale nacas baa lagu yiri cid uu sheegbay inta ku garan ba maayo tu ka soo arbaxay ma taasta maan xabiibii macaan ugu tirtoona walaal ka tanaan ku oranay warmi walaal sibu yaray sama adigu sidee nala maaha imara walaal anigu day waxaan ku sheegaba garan maayo si kale naga dhe ha haye igu inoo imanayay mukan kana qolbalo haye
والله بلان تيبا بيرتين انو نوغو يمانايا ساعدي يسوح يا ربابا كاري صح ديكا سنتين نوغو سوكاري نعرق هاسو ينغا فشل واي يا نادر واي يعني وان كامع علي يا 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 واحد دوني يا واي اسكا الاسكي قدر دوالا سوح وحول بينوسي آه صح واري يا يا هون فرسان دي ولي قحق صعوشكي واي ولال اقا تشيلي نوين انتي اقام بسومرو waan ku yiri yuko le ee leer break ka costay waan ku yiri waan ku hadal wariyaa yar asaad ku shoo gataa wariyaa ila tuwatan arigu ka soo baxay aye hoos weega dhanta aye negale wari ku wataa lacagta noo tiri in abi yaa kiduru الله يخليك نقبل يلا ايوه امي كمان حد حد اكو سوخو كحي صبو انا وريا كبادي تشيك بانكو خريا نو غير نكاش نو ترنيو اي دونت هاف كاش اي هاف تشيك بلينا دولار دولار شيز ما دولار بروري بوي كوكاش كومبي اي اي ما غيرويسا لا حدا بالي السلام ولا لا كان سلام بدني لا باي كبا هاي سلام حقا سكو سلام صح حقا سلام سكو سلام سلام توحي مرض الله يرضى عليا يا والله ولا على هذا بس كما تقو انا ما تنبا اه ما تقي ما تقي ما تقي ما تقي حبل الله ما كان تقو ولا حكل انا ودي ديني يابا هي احسن لك ما ودك سو جلس وهي ديني ها ها لو ما كان تقي ما كان يا ولا على ما كان ما كان ما كان ما كان ما انا ديك تغيسا ادي يا ما ديك تغيسا اجي يا يا ما ديك تغيسا ما ديك اه تعني خبني aa meelahay ka qabo waxaan waxa ku ugu dul baxtay maskaxa jiclaysta saaki jiclaysa wallahi meelahay ka qabo baa iraabti alla qali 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 kumanay inaadeer qali subaqati he wallahi ma qali alla qali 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 qurbaanka imiye qali qarashbaan wataay qali ma qali alla qali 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 qurbaanka imiye qali qarashbaan wataay qali ma qali hoy hoy ma qali ma yahe alla qali qarashbaan wataay qali waxaan ku hore kaga dhigay qarashbaan wataay wuxuu ogtahay ma u soo alla qali hadda qali alla qali qali waanu qaadana qali adna qali baa qali tahay wala wuu ogtahay wuu ogtahay ha ma qali wariya qali le qartay qartay na qali hayadnu qali baa taa kis qali sane waa yaa imgamaanu arag maana cheeg qorashigi waan igi qor maana qorin ma qorin ka midlamaad baan qoran haa mid qoran barnaasi anaga oo milyanaa ho awla in kama noo qoro qor biin qor ka yadar ka sanay just what be qor ka yawt bi qor buu qoran yaa habt fuhari hada qali la ina qorin oo qor maxay waxaad qoris jaagi yuug tahay in antu qalbi adaga waxay markii aan lahayd malahabe kul dad deem haa tiraa waayta abi ku dhawaaqay awla haa in waxan qoray iminka inta soo qortay haa tamay leejisay haa isha maga gooy ay habeenki waxaan diin ku daray haa isha idan kale warraci haa imsa ras geerada waa wal aqbad aan dhawri isudda waa badan tahay haa in war waxa ay tahay anaga qaadane way ana dad waan qaan walaal iga tagto la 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 iga qorin digu booto askarta ayaan leena xirine aan ku hadlay inantu waa deeg yamaha fadhi xanaaqni taa walaalahay xanaaqni xanaaqni waxan ku siiri lambarkayga qod lambarkan aan ku hayay meel aan ay ma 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 wariyata adigu taana dhaxgelin walaalahay aan wax ka absinayn inaan ma nimu muslimayn ina ma nambar toban ka soo doonayn aan ku soo dhaxmarno marka wariyada taa sheegada ma waxa doon sa telefoonka marka la hadlayo taa ayuu geysa doonto wariyada dad kale aan ma doon dhan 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 ayuu ma ku muslimayn yaray kan oo mudis kan lambar kis kan oo ka tiga yabino walaalahay shaani la aqbad leh isay ma yaay nambar ma soo lambara horta lambarka waxa sita saaxiibka asiga uu sita buu waxa ku dhigay taa tabaxabiibi aya anagu ciyaarina isku barkooda allah anagu wadana lagaasi waan gurnaa
وكل بحالك خلق على كله حديث قال عايم هذا الكين نحديث فيك خلق على كله بس هو كيدر سمي كيبي جي جب عرف إنه متشوق ولا متشوق استسلم له بالقدونية هود السرعة سلا سجها حبيه وحاصر لنا هذا رضاي وعنا أنا قب بشكل ينشوق حتى فاميلي جي اسمه أنا رك عيد اسمه تصل يدوم بان مركل ميرفرد يبا سوري يلا نضيره قليه مربع وح مقرنا ساي حتى يسأل غاد إيه اسمان نتي دوسميو وبعد هستا ما أنا قو وحتى مر بربع قبعة وفنا البعض حاجة كتير هيا وحتى قلبك يشوف إسك وارني وقلبك وانك قوينا هاي بالمحاكم إذا وعي محاكم إذا ها تيار سيران تينا درمان تذيك ينتي يلا ما شيء أنا بتبى بكرة كرة بايو لا تبيش كرة بدي كون برايو تعال مر قلعة أنت ما كان خفت وش إنه تبى تنا يدو إسك قروح بدن بيو تميو إسك على رأسنا ما شاء الله سنو هل كيبان ديري هذا كقبصة كل كفول كان قرناي مركز سو محاري يرتاش إذا نعرف إيسا أفكي يدي ابنها أنا عصي صي مركي لحظة شو مكسر أيه دخلت عد كيف إن بعد ما هتادح ما إسك بس ده مركها هذا ده وحوي إن أنت وحاس صرنا بانكوري وحاس صرنا بروتري وأكل قعلك تقبل كده كيسو شيلت مدوية مدوية عدانا عذر مرسلتها هاي هوي ودقونا عقلقا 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 إيا دا مصروفتي مركا حيرانتها حيرانتها عبايات شيلت مدوية مدوية عدانا عذر مرسلتها هاي هوي ودقونا عقلقا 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 إيا دا مصروفتي دي فيسبوك اونلاين عسركي اسناب صدرتي مشي واتساب كلا دورنتي عسر ويدك دمو كعا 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 عسر ويدك دمو كعا عردي فيسبوك اونلاين عسركي اسناب صدرتي مشي واتساب كلا دورنتي عسر ويدك دمو كعا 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 عسر ويدك دمو كعا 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 عدنتي فكاي كعا كعا عسر ويدك دمو كعا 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 عدنتي فكاي كعا كعا عسر ويدك دمو كعا سكرات الدباب لا ده سكرات دينا مرينا مري نكير لا بس كذا بحنا هست بيجي وح كبه إن هذا روح هست وحنا رب هست ود ده ود ود أما قيامك عطاه إن هذا تقدر ديك سوى يو أنا خيال ما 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 كارك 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 ما ملك تلموت خيجي أنا رد سنيني إن هذا مري ماشي مري ولا سلينا ياه وات هيدا وضيال أنت سين وكجسو قدوم روايد السئات كوم عليه كل روايد مركلة تشوفه قصة أي لوجة دن لي هاي دلوع ذا روايد ون قصة أي هاي isla markaana horta way jiraan laakiin se waad arkayse ruwaydu sidee u dhacaysey sidee u jilayeen iyo qaabkay ahaydba ka daba tagi maayo waayo indhihiinaayad ku arkayseen aan ka soo gudbo ruwayda si aad ku macaan iyo waliba kooxday noo jilaysay ahayd qayb kamid oo kooxda xudunta fanka waa tahay aanu soo noqdo fanaanka ugu daayeer fanaaniinta ka jira geyiga Soomaaliyeed guud ahaanba waayo fanaan isaga leegi wali oo heesaya indhamaan saarin ii deeq ii la yare ku soo dhawoon cable tv caawa
oo ah meeshii aad ka soo baxday markii ugu horeysay ee fankaagana caawa oo de malaha dhowriyo 10 jir maraysa 20 maad gaarinay oo caawana ka heesay sabal ku soo dhawo in horta aad iyo aad baad maasintii dhamaan shaqalaahoon kabel tv dhamaan kooxdeeda aad baan salaamayaa in adigana aad baan ku salaamayaa aad baad maasantahay heestaad ino wadaladan ay heebayd may la deeday ruux ku jecel la deeday ruux ku jecel ha kulay heesuhu jawaab iyo su'aal bay u socdaan laakiin waxaan jeclaan lahaa in wiil iyo gabar isku jawaabaan laakiin si xaqi inamada iyo xaqi hablaha way ka miisan tahay een heestaasi eriyadeeda miisigeeda laxankeeda heesta eriyadeeda wax iska leh abwaan axmed xaraf waxaan aad ugu salaamayo laxanka waxaan ku leeyahay een abwaan dhagaafe hubudlan jooga muusika wax iska leh gudoomiyaha kooxda xudunta fanka waxaan aad u salaamayo codkuna waa adiga codkuna waa aniga waa tahay codkii idla yar oo idin leahay markaana dhegaysa haboon haye idla yar جمن دن ايد معبك قلن عشاقي توخي حتى اضب دار سن حسكي ضوقك جمن دن ايد معبك قلن عشاقي توخي حتى اضب دار سن تبقي كاتري ترتاح زي هانتي اي انيغو كدوب اي ايدايو تنتظر ايدايو تنتظر بقي تبقي كاتري ترتاح زي هانتي اي anigu ka dawoobaye idayo dantaadara idayo dantaadara dacdada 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 soo nooyne karkii cashaqan ku daaga la dadayo la dadayo la dadayo la dadayo la dadayo ruux ku jecel nukoyne karki ashqan ku daag la daydayo la daydayo la daydayo la daydayo la daydayo ruux ku jecel
كاركي عشقا كداد لطيديو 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 روح كتعل كاركي عشقا كدادي لطيديو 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 روح كجعل دعو دا سولو قويني كاركي عشقا كدادي لطيديو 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 روح كجعل waad tahay daawadayaal barnaamijkeenu wuxuu ku sii sinqayaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii habeenka hobalka iyo hoonka ee TV waan jeclayn aniga kooxdan aadka u qurux badan liba la sii caweyno idinla sii joogno heesaha idin sii kala wadno balse waqtigu inagu yar aawadii baan barnaamijkeenii leenahay habeen wanaagsan laakiin waa isku soo noqon doonaa waqtiyo badan iyo waliba heesaha kuwa ka sii qiira badan idinla yar waxaad moodaabayno asma gantaal ku riday asma madlasugay sayid la yare aha haye markii hore iyadu tani qanac jacayl la deedeeyay baa la deedeeyay nida qanac jacayl aday tiri haye ana la deedeeyay markii hore dhagaxda si gurat hmm waa tahay aan ka sii gudbo hey yusuf walaal habi wanaagsan lamida waa guntiya gabagabadii barnaamijka waa run heesta soo xirsa barnaamijka adiga qaadaya sida bal horta caawa maxaad ino haysa ah waxaan ino haya ha inti aan hore uriyeyntaan in ka soo socoto haye een horta in badan adigoo wax khaayimayo wax saa u kala ridayo tan umur saa u kala dabarayo way jirtaa balcaa maxaad taageerayaashaada hal kelmad aad ku leedahay taageerayaashaad waxaan leeyahay iyo waxaan waxa ma sentii hindi een koode haye een islaanta wadi loo ismaaxdo sidaa taas imaad salaamin dadka salaamad kulahayd markii hore haye markii ugu horeysay horta waxaan salaamayaa een dhamaan ba shaqaalaha honkii bil TV een wadad ugu horeeyso iyo inta ka sii kaleba waxaan kale ku xujinayaa een dhamaan ba kooxda ugu horeeyo gudoomiyaha kooxda musuulshinka kooxda macallinka kooxda oo leftem een digala yare oo isaguna halkan nala jooga aw wax sida kulay inbidaa soo baan lahaa iska darso joogaaga iyo muuqa qotonka iyo joog shawadii ya otunka iyo jooga adigoo meelaha hoos hoos u qaadayaan ka soo yaro oka ha taasan caawa aan ku soo xirana yaad jeceshayna talaanta caawa guntii gabagabadi barnaamijkeena aynu leenahay dadka habeen wanaagsan haye noorto su'aalaha dadka la weydiiyo maare haye qofku wax ugu naciib haye horta waxa salaanta yaad salaamaysaa ugu naciiba laakiin si yaad salaamaysaa ma lagu yiri yaad habeen wanaagsan leedahay ummadii ilaahay oo dhan baabadanaysa waxaan ilaahay waxa laaba wixii muslim oo dhan leeyahay habeen wanaagsan oo soomaali oo dhan leeyahay habeen wanaagsan waan tarka chocolate-tan leeyahay wanaagsan oo baranaya deg waanad ka baxayn mid hadda soo qaadato mid bakoon iyo wadi loo mid bas ka kaaranaya xasarada badanaysa markaa wayna duuduub ku dhaaftaa taasa saxa in id la yare yaad habeen wanaagsan leedahay caawa yaad salaamaysaa halkan halkan waxaan ka salaamayaa dhamaan kooxda xuduudda fanka in TV-ga caalamiga ah oo kabil TV in family-geega yaadiga aad baan ku salaamayaa aad baad maadsan tahay anaguna aadan ku salaamayna asma waa aad baan idin salaamayaa dhamaan shaqaalaha Hobalada TV gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel ay joogaan gaar ahaan waxaan sii salaamayaa maamaday iyo aabahay oo aad iigu qaaliya dhamaan intii muuqayga magacayga u garanaysa aad baan u salaamayaa waa tahay aad baad maadsan tahay anaguna adiga ayaan ku salaamayna axmed marka hore fiima wax salaamayaa adiga iyo dhamaan shaqaalaha Hobalada TV waxa kala salaamayaa dhamaarta umada Soomaalida meel kasta ay joogan iyo intii muslimiina baa waan leeyahay habeenkayni waan aadaa waxaan idan salaamayaa ugu hore macallinka kooxda maxamed xasan aan xamed xasan xuseen digaal yare iyo afayanka kooxda ahna abuun kooxda aan cali haybe aad iyo aad baan salaamayaa faamiga asxaabtana aad baan salaamayaa dhamaan qandaraas ka tahay inta aad loodana geerid haynu loodaa leedahay aami haa aami tan adiga ayaan ku salaaminaa aad baad umaadsan tahay faisal waan walaashi macan yaad salaamay saacawa walaal horta dhamaan salaamaya kooxdan ka tirsanahay xididada dhigeega ku dhex sawiran gudoomiyasheeda saaxiibadeeda qaaliga ah hareeraha fadhiya intan laga maqan
abwaano badan oo naga maqan la xamaystiyaa laga maqan adu dhamaan wixii kooxda dhigayga raac aan salaamayaa aad salaamayaa adigana oo salaamayaa aad baad maasan dhamaan shaqaalaha hoon cable tv ina salaamayaa qof aan noloshayda ku hamiyay inuu habeen sanow ka soo farfaristay imka haye salaamayaa nabaa asab tv qayni imka ma joogto laakiin aad baan jecelaa ina sanow ka soo farfaristay dhamaan oo salaamayna oo qofna uu qaaliya een hay aadan een horta dhamaan shaqaalaha hoon cable tv ina salaamayaa haha adiga iyo ma shaqaalaha hukoomada TV kooxdaydan quruxda badan ayaan ku faamay ee nimaan salaamayaa in asxaabteyda sidoo kale meel qof kasta magacaygi muuqagiga leh family-geyga dhammaantood waan salaamayaa khadira ku adiga ayaa ku salaamayaa marxiigta ummadda muslimiinta oo dhammaan salaamayaa waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa hooyadayon aad iyo aad u jecloon tabi aamina maxamed cumar amina toolaal masalan qaali halkan uga gudbinayo kashiilaaba waxay isu xiga labadeedu badanaad iyo aad ku jecelahay aabahay iyo faamiligayga oo dhan walaashayda yar ee ku qaaliga xamdeyar iyo saaxiibadayda ku qaaliga khadra maxamed muuse waxay xigtaa dhammaan kooxdayda oo dhan gudoomiyeyaashaada ay tahay haddii ay tahay afyeenka kooxda haddii asxaabtidii la fanaaniinta iyo jilayaashaba masalan qaali halkan uga gudbinayo oo iyaguna igu qaaliya kulayti salaanku soo koobi kari maaye dhammaan wad salaamintiin balnay faadmo okay waxaan salaamayaa horta ugu horeyn tifiga caalamiga ahoon cable tv baan aadu salaamayaa caawa halka nagu marta qaaday kooxdaydaadka igu qaaliga xudunta fankan dhammaantood salaamayaa gudoomiyaha kooxda maxamed xasan xuseen digaalo yar aan aadu salaamayaa afhayeenka cali haybe family-gaadka igu qaaliga walaalahay aabahay hooyaday ayaan salaamayaa saaxiibadii sucaad jamaal jaamac baan aadu salaamayaa adigana waan ku salaamayaa fahiima aad baad umaadsantaa nuguna adaan ku salaamaynaa safwaan yaad jeceshahay caawa inaad salaamto caawa ha alla maxaan dad jecelahay inaad salaamo dad fara badan laakiin waa isku duuduubaya isku duuduub salaantii isku duuban aan dhigada ka hubinaya kala qaybsadaan laba meelood baan soo qaaday ma saddex baan kula qaaday dadku waxba la isku dara waxa isku ma dara waxa isku dara war heedhadde inaad adigu in kumbad salaanta ha waa la isugu daraay waxaan isugu darayaa bulshooyin toodan ummadda muslimka oo dhan waa isugu daray salaanta waxaan usoo kala qaaday shaqaalaha home cable tv salaam baan iyagana isugu daray kooxdeeda xudunta fanka ilaa maca gudoomiyaheeda ilaa maca abwaanadeeda iyagana mid baan isugu daray hal qof baan u dambeysiyo de nio salaanka dibiray dibiray oo qof kastaaba caawa salaamayay waa adiga ka arkaabuu ku salaamayay yuno marka waan kugu dambeysiyo de ana salaanta kugu sii dibiriye waata aad baad umaadsantahay anaguna adiga ayaa ku salaamaynaa aad baad digaalo yare oo misishaka kooxda xudunta fanka ah yaad jeceshay inaad caawa salaanto fahima aad baad umaadsantahay aniga ku hadlaya xudunta fanka ahna gudoomiye kooxda xudunta fanka waxaan marka hore aad iyo aad aan u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba joogaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa kooxdeeda xudunta fanka abwaanadeeda laxamiistayaasheeda falsoofaradeeda afhayeenka kooxda oo caawa studio ku sugan abwaanna ah abwaan cali haybe aad baan u salaamayaa waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaan shaqaalaha home cable tv waxaan kaloo aan aad iyo aad u salaamayaa labadeeda ubadka aan jecelahay jibriil yare iyo digaale jibriil iyo naasir iyo hooyadood salaanta waxaa la yidhi nin hadalka dheereeyeen waxba kamu tigin nin gaabiyeyna waxba lama ohan dad baa waxay u haystaan fanki inuu yahay oo keliya in la hayso ma aha fanku anigu musiishan baan ahay haddana fanka waxaan jecelay inuu dhammaystirmo waa asbaabta aan maanta kooxdeeda xudunta fanka aan dee fikirka aan ugu keenay inaan dhan walba ka haqabtirno bulshada waayo bulshada waxay u baahan tahay nin ka qusliya nin ka farxiya nin ka murugeysiya nin u haysoon uma baahna marka waxaan nahay kooxda keliya ee maanta haddii geyga afka soomaaliga ku hadasho la raadiyo koox la mid aanay jirin oo isku dhammaystiran waad arkaysaa koox jilayaala waad arkaysaa koox fanaaniina waad arkaysaa laakiin arki mayso koox isku wada dhammaystiran taana faan bahay ugu noqotay waa waxaan kooxaha kala dheernahay aad baa umaadsantihiin waa tahay daawadayaal intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kooxda xudunta fanka khaasatan gudoomiyaha xudunta fanka digaalayar ahna miisigooda oo soo qabanqaabiyay barnaamijkan quruxda badan isku keenkeenay
aad baan ugu mahadcelinayaa siduu noogu soo qabanqaabiyey inoogu soo fudeydiyey barnaamijka. Waxaa kaloo isaguna ugu mahadcelinayaa afhayeenka kooxda xuduuta Fanka isaguna leeyahay, isaguna waa qayb ka mid ah kooxda, islamarkaana aadee afhayeenkooda dhan loo marayaba. Laakiin annaga digaalayaraana xiriiriyo isagana aad baan u salaamayaa, u mahadsan yihiin siday barnaamijka noogu soo qayb qaateen. Waa tahay barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaysay anigu Afiima Yaasiin Muuse, waa editorkii iyo qurxintii Cabdisalaan Cabdirashiid Cali, kamaradaha si quruxda badan waa Siido Cadde iyo weliba Cabdisalaan Cabdirashiid. Waa dhalinyarada aadka u quruxda badan ee barnaamijka Habeenka Hobalka iyo Home Cable TV gacan libaaxle ka geysta. La-aantoodna aanu qabsameyn qurxinta iyo istusidda iyo muuqaalada isdhaadhaafaya waa dhalinyarada kasoo shaqeysa Cabdisalaan iyo weliba Siido. waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa oo barnaamijkan qayb libaaxle iyaguna ka qaatay bahda Home Cable TV looma kala hadhin Asad Cabdiraxmaan iyo weliba Qalbo. intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doona waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan iyo weliba heestii idin ku dhaafayo Yuusuf Ceegaagii codkiisii macaanaa iyo weliba waan idin leeyahay haye Yuusuf. Thank you.
shahindi sada wax qabad kiyo hilka war shahindi sada wax qabad kiyo hilka dulqad kiyo qooda qaniga iimaanka dulqad kiyo qooda qaniga iimaanka qaniga iimaanka shahindi sada wax qabad kiyo hilka shahindi sada wax qabad kiyo hilka dulqad kiyo qooda qaniga iimaanka dulqad kiyo qooda qaniga iimaanka qaniga iimaanka qadarintiyo heeda qosoldo laadeynta qalbiga naxariista iyo qolka wanaagsan qadarintiyo heeda qosoldo laadeynta qalbiga naxariista iyo qolka wanaagsan inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay hablaha qaaliga qaybaha Soomaaliyeed hablaha qaaliga qaybaha Soomaaliyeed qadirkee uu may qodob sheegay waxaa isku qaatay inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay hablaha qaaliga qaybaha Soomaaliyeed hablaha qaaliga qaybaha Soomaaliyeed qadirkee uu may